dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ciidanka booliska gaarka ee haramacada ayaa kordhiyey howlgalada ay ka fulinayaan gudaha magaalada muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada booliskan sida gaarka u tababaran ayaa xalay howlgallo culus waxay ka fuliyeen degmooyinka dayniileh iyo hilwaa si loo sugo amniga caasimadda maalmaha xorriyadda iyo ciidda ayaa kusoo food leh dhammaan dadka soomaaliyeed waxaana la filayaa in si weyn loo adkeeyo amniga muqdisho ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliska haramacadde amniga caasimadda ayaa kasoo hagaagaya sidii hore waxayna ciidan ku kordhiyeen howlgallada ay ka fulinayaan gudaha magaalada muqdisho waxaa la arkayay ciidamada oo si gaar ah baaritaano uga sameynaya xaafadaha waddooyinka iyo duleedyada muqdisho kuwaasi oo baadigoobaya dadka iyagoo qalqalka geliya amniga saraakiisha horkacaysa hawlgalka ayaa sheegaya in ay, si la, ay, e ay, ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga caasimadda muqdisho si shacabka kunool nabadgelyo ay ugu maamuusaan maalmaha xoriyadda iyo maalmaha ciidda ee foodda nagu so haya ilaa hadda lama oga haddii ay jiraan dad ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen kuwaasi oo lagu soo qabtay falaliddi ku ah ammaanka caasimadda dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay howlaha sugidda amniga muqdisho iyada oo ciidamo dheeraad ah ku kordhisay sugidda amniga ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramacad ayaa iyagu dhowr jeer dagaallo kula galay meelo duuleedyada muqdisho ka mid ah sida halka u dhexaysa labada shabeelle dagaalyahano ka tirsan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda waxaana ciidankan uu yahay mid u tababaran ka hortegidda weerarada xoogaga ay ka geystaan magaalada muqdisho si kastaba maalmaha soo socda ayaa noqon doonaa maalmoho saxixigah oo loo dabaaldegi doono maalmaha xoriyadda iyo munaasabadaha ciidul adxaa